magaca Soomaaliland iyo passportkayga runtii iyaguna way aaminsan yihiin oo way aqoonsan yihiin waxa la yiraahdaa passportkeena iyo calankeena iyo magaceenaba runtii dhalinyaradan waxaan ku boorinayaa in badan oo inaga inaga mid ah oo dhalinyarada reer Soomaaliland ina wallahi ha wax tii magaanu ka hayno oo wali garab aanu dhanka xukuumadda ka hayno ma jirto laakiin waan ka sugeynaa in dhalinyarada la dhiirigeliyo wasaaradda arrimaha dibadda ay gacan weyn ka geysato dadal soo dhawaada waxa bishii Janaayo dhamaadkeedii 2024 magaalada Kuala Lumpur caasimadda dalka Malaysia shir caalami ah uga qayb galay dhalinyaro mitelaysi Soomaaliland haddaba labada xubnood mid ka mid ah oo ah Guuleed Axmed ayaa dhinacayga taagan soo dhaw Guuleed ugu horeyn muxuu ahaa shirkani yaa soo qaban qaabiyay maxaa laga hadlay walaal horta ugu horeyn shirkan waxa soo qaban qaabisa organization host aga General Assembly-ga magaciisana organization waxa la dhahdaa Best Diplomat dhalinyaradana loogu talagalay in hoggaamintooda iyo qadiyadoodaba horta 150 waddan baa ka qayb gala marka 150 ka wadani qof waliba qadiyadiisu la taga oo qof waliba waddankiisu ku matalaa calankiisu ku matalaa aniga ahaan dee anugu dhalinyarta reer Hargeysa ama dhalinyar dee Soomaaliland hadaan nahay waxaanu ku dhiiranay inaanu shirkaas kaga qayb galno magaca Soomaaliland iyo passportkaygaba runtii iyaguna way aaminsan yihiin oo way aqoonsan yihiin waxa la yiraahdaa passportkeena iyo calankeena iyo magaceenaba runtii dhalinyaradan waxaan ku boorinayaa in badan oo inaga inaga mid ah oo dhalinyarada reer Soomaaliland inay shirkaas iyo shirar kale caalamiyaba doodaha siyaasadeed ee miisaska magaranaysa loogu falanqeynayo in ay kaga qayb galaan qadiyadoodii inaanay la xishoon oo ay mahadsantay Guuleed maxaad kala kulanteen wajiyadii dadkii ka qayb galay dhalinyaradii ka qayb galaysay shirkaas ee ka socdeen dalalka adduunka waxaad sheegtay 150 dal marka wajiyadooda maxaad kala kulanteen idinku waxaad mataleysaan Soomaaliland sad sheegtay walaa isu wareegsabeed noo soo dhaweeyeen qof waliba markuu yidhaahdo calanka ayaa iskale passportkan ayaa iskale waddankan muxuu ahaa dawaa u tilmaaminay inuu waddan dowlad le yahay lacag le ciidamo waxaan ku dhahdaa dowlad dhammaystiran runtii aad bay noo soo dhaweeyeen maxaa talabaad soo odhan kartaa faa'iida ugu jirta Soomaaliland iyo si gaara idinkoo maxay hadoolay shirkan qabanqaabadiisa hawshiisa galay waxa weeyaan muddo wiigana ku maqan ama toddoba usbuucana ku maqnaa magaalada Kuala Lumpur caasimadda dalka Malaysia shirkanna ka qayb galay wallaahi Soomaaliland ahaan dee dan badan baa ugu jirta in dowladdeena la barto doodahaas magaranaysa siyaasadeed ee lagu falanqeynayo dhammaan dunida waxa ka taagan hadba dee mowduucii markaa ka taagan dunida dee Soomaaliland in laga barto laga dhex arko oo ay fikirkeeda ka dhiibato codkeeda ka dhiibato aragtideeda ka dhiibato dana badan baa ugu jira sidoo kale dhalinyarada markaa dee anigu aan ka mid ka ahay waxa ugu sharafta ugu weyn markaa aan u soo hoynay waddankayga waxaa ka mid ah in dee calankayga iyo magaca Soomaaliland uu ka dhex muuqdo miisaskaas caalamiga ah. Guuleed marka maxay ahayd tolay ma jirtaa cid xukuumadda ka tirsan ama wasaaradda dibadda ha noqoto ama cid kale ha noqoto oo idin dhiirigelisay ama garanaysay ama xaq dhaqaale ama dhiirigelin kale oo aad tilmaami karto? Wallaahi may. Wallaahi haa wax tii aanu ka hayno oo wali garab aanu dhanka xukuumadda ka hayno ma jirto. Laakiin waan ka sugeynaa in dhalinyarada la dhiirigeliyo wasaaradda arrimaha dibadda ay gacan weyn ka geysato oo ay dhalinyarada qadiyadooda iyo maxaa la yiraahdaa dee garab kasto ay uga baahdaan ay ka caawiyaan. In badan waan ku boorinayaa xagga xukuumadda laakiin wax wali garab imika aanu ka haynaa ma jirto. Wax intii aad joogtay aad xusi karto ood la yaabteen ma jirtaa intii kolay adiga iyo inan kale aan ugu maqaalaa inaad shir ka qayb gasheen waxaa jiibad aragteen ood meesha ku aragteen ma jiraan intii aad toddobaadka usbuucaas aad joogteen? Wallaahi haa wax cajiiba kolay waanu aragnay sida wanaagsana horta dee naloo soo dhaweeyey milgaha iyo sharafta leba ay noo soo dhaweeyeen magacaygana u maamuseen dee sharaf intaasan u arkaa wey
mahadsantay guuladu aan ugu dambeyn maxay tahay fariinta aad u direyso dhalinyarada iyo qoyahanka iyo si guud xukuumadda Soomaaliland horta dhalinyarada waxaan u direyaa fariin baan u direyaa fariinta aan u direyaa waxa weeye inaanay la xishoon oo aanay la gaban qadiyadooda dowladnimadooda inay fagaaro kasta la tagaan si iskooda isu xilqaamaan midda labaad in markaa dowladdana kula talinaya wax weeye inay dhalinyarada caawiyaan oo ay dhankooda de doorkooda ka dhiibtaan oo ay garab badan u muujiyaan dhalinyarada waxa waddanku ku dhaqaaqaya oo dhalinyaro markaa dhalinyarana wax keeni karta waxna bedeli karta guulna soo hoyin karta markaa xukuumadda taan kula talinaya wax weeye inay dhalinyarada aada il gaara weliba ku eegaan oo ay garab buuxa siiyaan waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ambasadorka Somaliland ee organisationkaasi ictiraafsan yahay cabdiraxmaan muumin oo isna gacan weyn ka geystay sidii magaca Somaliland general assembliga u gaadhi lahaa ama organisationkaas ee general assembliga hoostaga mahad ballaadhan baan dib u soo jeedinayaa isaga iyo dhalinyarada kale ee la midka ahba waxaan ku boorinayaa inay ku dhiiradaan oo ay waddankooda garab buuxa ma garanaysaa ama aanay la gaban ay aragtidooda ku geeyaan meel kasta oo muhiima. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121